ومضل تاجر يقرب استاق لوغو موجيني مشرح مدحوين عبد الله محمد آذن سلام الله ومانت اللوغو قبتي مقالة مقدشو كقيب قلك مضل قلن كان أسيوين لوسو أغاسمي لغونا دي رجلين يا سلام الله أيا وحا قيب كأها مسولين كترسن دولدة مدح دا أحزاب تسياسة ديد الدلكة وضيال دقن وحقرد دلن يرو أهوين يمرت شرف كلي ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadeed ee dalka iyaga oo carabka ku dhuftay in salaamullah uu mudan yahay in loo muujiyo garab istaaga si uu horey ugu sii wato hankiisa siyaasadeed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo saaxiibkeen musharax madaxweyne ana gudoomiye xisbi abdullah yaa salaamullah horeyntii taariikhdiisa ama intan aqaanay waxyaabahan ka bartay kuma soo koobi karaa halka laakiin waxaan qirayaa inuu yahay shakhsi waatin dhab ah Soomaaliya waxaan qirayaa inuu yahay siyaasi ka fog arrimahan caadifada ee siyaasiyiinta hadda saaxadda siyaasadda ku jira ay u batay hormuudna u nahay marka waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad gudana musharax waa ku garab taaganahay maxalla musharax madaxweyne waxaan ku rajaynayaa in maartay insha allah haddu ilaah idmo in hawshan ilaahay ku garab galo oo hadal badal ma hayo waxaan ku leenahay soo dhowow soo dhowow soo dhowow murashax madaxweyne cabdullaahi maxamed aadan salaamullah annagu beesha xisbiyadana la yiraahday waa garab taaganahay horta marka koowaad marka labaad cabdullaahi salaamullah haddii soomaali iyo carab soomaali iyo dhammaan la isugu yimi waxay caddaynaysaa wixii ilaahay siinayo waa gaar laakiin in la taageersan yahay waana rajaynayaa inuu guul ka gaaro haddii ilaahay idmo doorashada soo socota dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee iyaguna kulanka ka hadal jeediyey ayaa tilmaamay sida dhankooda ay uga go'an tahay taageerada ay u hayaan musharax cabdullaahi salaamullah halkan waxaan isugu nimid inaan taageero hiil iyo hooba u muujino musharax madaxweyne cabdullaahi maxamed aadan salaamullaahi oo runtii aan isleeyahay maanta waa nin dalku u baahan yahay maanta aan isleeyahay dalku waa u baahan yahay intaas ka bacdi waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne taageero hiil iyo hooba way kula galadaaba garab taagan tahay marka mudane professor salaamullaahi wuxuu ahaa dadka runtii fatardaas dheer aan soo wada shaqaynay ee aan ku arkay sifaata runtii aad iyo aadka u qiimaha badan oo ugu horeyso diini ugu horeyso waa nin ilaahay ku xiran oo salaadaha ilaahay marka la gaarana kaciyo dhaha salaadiyaa la gaaray aan aadno nin wadaniyaddu ay ku weyn tahay nin mutawaadica nin dadka dhegaysta nin talakeen ah tala raaca anigu waxaan u arkaa marka aqoontaan u leeyahay professor salaamullaahi marxaladan aan marayno inuu munaasib ku yahay inuu dalkan hogaamiyo ugu dambeyntii musharax madaxweyne cabdullaahi salaamullah oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyay dadkii iskugu yimid taageeradiisa waxa uuna ka dalbaday musharaxiinta xildhibaanada u tartamaya aqalka hoose in ay siiyaan codkooda islamarkaasina ay ku taageeraan xilka uu soo doontay maalmihii ugu waxaan rajaynayaa insha allahu maalinka ay doorashada qabsoomaysa madaxweynenimada soomaaliya inaan ka mid noqon doono ragga imaan doona ama dadka imaan doona gabar lama sheegin laakiin kulley ragga imaan doona inaan ka mid noqdo oo aan platformkaas maalinkaas soo istaago codkaygana aan halkaa ka soo jeediyo iyo wixii ballanqaadyo oon samayn doono ummadda soomaaliyeedna aan ka codsado khaasatan xildhibaanada imaan doona inay codka siiyaan haddii aan helo waa well and good waa sidaan jeclahay hadday suuroobi wayso qof walaalkay u helana inaan la shaqayn doono biidnillaahi alkariim dadka halkan fadhiya ugu yaraana haddii aan qiyaas ilaa 15-20 qof oo ka mid o halkan fadhida waxay ka mid yihiin dadka murashaxiinta ah oo aqalka hoose tartanka ugu jira inay kusoo baxaan waana rajaynaa badankood inay kusoo bixi doonaan waxaan ka codsanayaa inay codkii siin doonaan baan sida horeyba loo sheegay ayaan ka codsanayaa markay ku guulaystaan biidnillaahi alkariim aad baan u rajaynaa inaan codkooda heli doono dambeeye magaalada muqdisho iyo meelo badan oo ka mid a dalka waxaa ka jiray loolan adag oo siyaasiyiinta soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen xilalka kala duwan ee dalka xasan kaafi xaji maxamed shabeelle TV muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay
ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.